xildhibaan jaamac axmed oogle isla markaana ka mid ahaa xildhibaanadii xisbiga uu cid uga soo baxay gobolka sanaag ayaa ka mid ahaa garabka xildhibaan siciid mire giire jaamac axmed oogle ayaa maanta u tanaasulay xildhibaan cumar jaamac faarax oo ka mid ahaa xubnaha shirgudoonka xisbahaysiga mucaaradku ay soo xusheen horta marka hore xisbahaysiga de kuma soo berine waa ku jiro xisbigaan ka soo baxay u cid la yahdo ka mid baan ahaa meelaan kaga baxay iyo meelaan dayr waa kaga baxayna dee may jirini meelaan kulmiyo kaga biiraan ila xisbiga kulmiyaan ku biirina ma jirinin rag xildhibaano han lahoo fara badan oo yaacayaba dee nima nin taageersanaa markaa raggaa nin ka mid ubaan dee taageeray hadeerna waxaanuna aan go'aansaday inaan isbahaysiga insha allahu ninka ay wadanaan dhiso kale mar xildhibaanka su'aal laga weydiiyey shirkadda falay dubay oo madaxweynuhu hore u fasaxay islamarkaana dib haddana u laaday rusqadeedii ayaa waxa uu yidhi madaxweynuhu horta dib waa fasaxay buu yidhi bahashii waa sii daayey laakiin muranku wuxuu ka taagnaa ejensigii haystay ninkii meesha dee markaa haystay baan ka bedelaya baanu ogolayn oo uu dee ka biyadiiday waana arrimo uun aanu qaatay dee kolley arrimo siyaasadeed oo doorashooyinkii waxa aynu ku lug yeeshay iyo wax noocaa dee aniga qudheedo aan isiri xoogaa bardoofaas oo kale ila dhex martay markaa runtii dee diyaaraddii waan fasaxay wuu yidhi laakiin waxaan ka dareemay un in ninka ejensiga ah buu naga diiday inuu u fasaxo si cad buu taa nooga diiday axmed qani star t v hargeysa xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdegii xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee idahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega idahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4g oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4g ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo waddamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group